My sister, how are you? I'm fine. Where are you from? I'm from India. Mashallah, I'm English. How do you feel in Hayat Market? I feel so good. The staff are very cooperative. Do you speak in Somali? I'm trying to learn, but very few words. I can learn the word Subhavan action. Then Maya, Sataya. Then some numbers of the, you know, one ko labu, then sun. Assalamu alaikum wa idin salaamay qiyaarta meel walba aad joogtaan caawa iyo markala waxaan ku suganahay Hayat Market ani Hayat ma kala dhamaano sababtoo ah wax walba cusub oo la keeno waxaan jeclahay inaan idin la soo socodsiyo waxaan halkan caawa u imaaday qiimo dhimis jirto mar walba qiimo dhimis jirtana shaadi wa arkeysiin qiimo dhimis balaarna jirto markii aan idin kaga soo bilaabo qiimo dhimista ugu horeysa waxa waaye bariiskan waxaa lahaa alfanaar waa bariis kaaliska araga oo aad u macaan aniga waa isticmaalaa maasha Allah macaantiisa anoo ka yaaban oo isdhahay maxaa sameysaa yaa caaw haddana diskoon la iigu daray kaaliska araga anoo iska daldalanayaa waa waxa waa inta aan joogo meeqa mar la qaatay meeqa faa qaadatay bariiska waxaa ugu yar 5 kilo ilaa 5 kilo ugu yar waxaa ugu badan 10 kilo waxa waa wixii markaas adiga familkaaga ku filan waa qaadan kartaa marka saxaabta ku soo dhawaada qiimo dhimis lagu sameeyay bariiska shaqaydiin baraa macnaheeda caawa shaqaysanayaa shaqo xalaal ah lahaa waxaan ku suganahay dhanka hilibka hilib gaaban halii gaali keenna dadii kal fartaas ka jira hilib dheer halii keeno qaabka hilibka loo jarjarta idin baraa caawa talaajadeeda waxaan rabaa inaan ka buuxsado sababtoo qiimo dhimis jirta awgeeda ani qiimo dhimis markaa jir xoogaa waxa waa lacag ayuu taa ku jira laba lug waa aruursanayaa baasada qiimo dhimis hadaa boqolana dadku ugu horeeyo asxaabtii la mid keena baaqa u diraa qiimo dhimis aa jirta dhanka hilibka ah hadda waxaa waa jeen dhan aa la isoo wada anaa jarnaa xataa cid kale gaaraa waxaas dhaamaa laga dhammaystaa ma fahanteen markay la socod wanaagsan lugta ha la soo dhiibo hilib ariga ah aan shaqees shaqaa sharaf leh hoolkana geedka ii sid hoolka layga dheh aroos baa la joogaa war lugti aawe aboo lug ficey ahaa lii dhiibo lugulaha hilib weyn oo adi faca ah jarjar soo duceeya bal afar faatixa lii usoo washdhabo shid bal qaybta hilib jarista bismillah labadaasa iiga eg tahay ciyaarta way soo dhammaatay marka la socdo qiimo dhimista alnihaay farteeda jaraanaa oge saas ma jari karaa ilaa isle fartaas ayaga cunta ku huraa calbanjar maa kaa cuntaa lagu murmo iyo sakiima kaa qasha asxaabta qaaliga qiimo dhimisaa ku jirta dhanka hilibka aniga waa imaaday gurigayga 5 lug camal aan qaatay qaybta hilibka aada iskugu fiicanaa marka ku soo dhawaada idin leeyahay Hayat Market asxaabta waxaa waaye fari kama qodna faanoolo weli waxaan kaga dhexda kaga jirnaa Hayat Mall iyo alaabtii lagu sameeyey qiimaha oo aan dhahay qiimo dhimis xoogaa af soomaaliga iyo carabkiya iska weyn iska raali naqda baashan waa taqaanin xil waa lahaa caano macaan waxaa loogu talagalay rootiga sidoo kale waxyaabaha rootiga oo kaleeteed loo isticmaalaa waa taqaaniin dee tama idin sheegaa faaraha loo isticmaalo waa taqaaniin discona loo sameeyey macnaha qiimo dhimis kan waa kareem oo loogu talagalay keega iyo rootiga intaba waa u isticmaali kartaa waxaa waaye rootiga waa marsan kartaa keegan sidoo kale waa marsan kartaa waxyaabaha keega kor laga saar ee cadiinka ah waaye bahashaanay tir waxaa waaye qofkii aan garanaynin waatana halisu fiiriyo gascanya niisk oo malaaygu eg waaye marka asxaabta qaaliga ah kanna waxaa waaye waa taqaaniinbo doolashada rootiga oo kaleeteed waxyaabahaasaa lagu darsada caana macaan waaye si fiicana u taqaanin iyo burka kuuskuuska ah marka soo dhawaada idin leeyahay wili waxaa waaye fari kama qodno waxyaabaha diskoonka ee samaysay Hayat Market macnaha qiimo dhimista ee samaysay Hayat Market
weli way ballaaran tahay insha allah waxa waaye nala socda. My sister, how are you? I'm fine. Where are you from? I'm from India. Mashallah, aw ingiriiskayga laguma qiyaas laguma qasaarin. Mashallah, gabadhan hindiga waxa ka adeegnaysaa xayaat mool ingiriiskana caawki runta iskaraba ki band iskaro. How do you feel in Hayat Market? I feel so good. The staff are very cooperative and I got so many things like Indian items, so it's very good nice experience. Thank you, sister. Kalis garak. Do you speak in Somali? I'm trying to learn, but very few words. I can learn the word Subha One Action, then Maya Sataya, then some numbers of the, you know, one Ko Labu, then Sun. I forgot, sorry. Thank you. Kalis garak. I Hindi animal as kogani. Thank you, sister. Kalis garak. Awa kuda English kamili shegi ya. Ana dahai. Muskahadi lahi igumi dafo. Ala wadri al imra. Kuma kasarin. Asxaabta qaaliga ah waxa lagu soo kordhiyay Hayat Market dhanka boorsooyinka gabdhaha maamooyinka gabdhaha macnaha oo hadda soo baxayo qalinka iyo maaragtay roseetada afaaraha maamooyinka afaaraha xildhibaanada lagama sheekeyn karo yaa boorsadan boorso anay u fiican tahay maaha markii aan ruwaayadaha oo maamooyinka aan jilahay wareega siiya kal ilaab lagama sheekeyn karo boorsooyin qiimahooda maasha Allah macquul yahay oo tayo leh oo aan maxallaha ii shaqsiga ka jeexmeenin oo maaragtay aan ku yiri maqaarkooda la hubo waa la isku hubaan ku dhahay yaa kaal iska arag aa lagu soo kordhiyay Hayat Market marka waxaan jeclaan lahaa inaad soo booqtaan maamooyinka iyo gabdhaha yaryarbo qaybta se lagu soo kordhiyay Hayat Market waa kana ayuu boorso ayuu kalar adiga aad jeceshahay dhan kalena way jiraan waa nii tusi doonaa hadduu ilaahay idmo welcome to the Hayat Market maanta ingiriiskayga baxayaan kuri lagama sheekeyn karo wow soo socda wixii dhiig leh oo ingiriis leh soo wada kacanana fac ku ah yah soo dhawaada idin leeyahay.